السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي على صوت تيك توك ما أنتم حربا إن إدل لو داقو دادك الصوماليات باسبورة دا ودما دا ليست أفريكان كوميونيتي لإسكو يرادة هايستا إن سفارة دا دولة دا إنجريس كي كل دا هاي مغالة دا نيروبي عاصمة دا دالكان كينيا أي سنين تيكو دا واقضي برامج اللاقو فضو داين يو دادك دونيا إن أي دادكو دا إنجريس كنو ليسو بوغدان إن حرون عصب وفيزياشا لغو دابعي دونو حالكان لغا فوري ديمونك هادين أو قابل سندين عا مدح فيزياشا إن دولة دا إنجريسك يوسفيرك دولة دا إنجريسك وفادية مغالة دا تنيروبي وليرادو جين ماريات أي مال لما دي سنين تي حاريكا كجري حرون تان عصب فيزياشا لغا دابعي دونو وكتا لمغالة دا تنيروبي سدح نوع فيزياشا هاليا لسميي ستاندرد فيزا وفيزا قفك مركو سيدا عادقة هو حرايو وحا اي قادن كرتا يالا لي هاي شاني طمان مالمود او مالما شقا هالكي مركي هوري افري لباتن تضباد اي قادن جرتي اما اللح بلود انت بدن فيزياشا نيروبي ما ايسان هين حرون وين او فيزياشا لغا دابو انت بدن وحلو درجري بريتوريا واه سود افريكا مغالا دا مغالا كمي دا مغالوين كيدا سلامر كانا اما با عاصمة دا مركا قار عاصمة دا ودالكا سود افريكا الا يسدح مغالو وكلا دوان اي اوغور كورتا مركا بريتوريا يا لغا دابي عجري مركا ستاندرد فيزا هو حو قادن دونا شان يتبان مال موضو مال مشيقا سوبر باريورتي ايا لسمي سيد وكلا او فيزا ها كود دالبان كرتو سوبر باريورتي غاسي مركا وحا اي قادن جواب لغو سين كرا فيزا ها دا مالنتا دالباتو مالنتا ku xigto priority visa ayaa jirta sidoo kale oo isagana shan maalmood oo maalmo shaqo marka aad dalbato kadib aad ku heli karto marka arintaasii waa arin wanaagsan dadka marka ka soo dalbanaya wadamada Tanzania, Somalia, Uganda iyo Ethiopia waxa visa-hooda laga daabici doonaa magaalada Nairobi waxa hadda ka dambeeya halka markii hore South Africa laga soo daabici jiray marka arintan dad fara badan ayay u wanaagsan tahay oo doonayay dadkooda inay soo booqdaan oo ku nool dalka Ingiriiska Soomaalida waan ognahay laakiin waa isdiibaya iyo sheeko ayaa laga yaabaa inay markii Ingiriiska tagaan ay ku mashquulaan laakiin hadii aad wadankaasi qab visa booqasho ama dalxiis aad ku tagtay way adag tahay inaad wadankaasi aad iska dhiibto laga yaabo in meelo kale hadii aad aado ay ku suura gashay inaad iska dhiibto laakiin waxa sidoo kale ay safaaradda Ingiriiska uga mahadcelisay kooxaha gacanta ka siiyay la yiraahdo TLS isla markaana waxay xaqiijiyeen inaysan iyaga hadii aysan haysan suura galin xarunta la furo marka Nairobi maadaama magaalo weyn ay tahay isla markaana wadamada East Africa caasimadahooda mid ugu waaweyn ay tahay waxay xaqiijiyeen arintan ku tala galeen inay visa-yashaasi halkan si fudud looga daabaco halka markii hore ay dadku ku dhibto jireen Joseph Maikara wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ka tirsanaa nidaamka arrinta waan soo dhaweeyay waxaanu sheegay dib u dhacay dhinaca visa-yasha ka jiray in arrintan ay fududeynayso marka sababta Nairobi xarunta looga furay waxay tahay in dadka muddada dheer oo isugu jireenaysan sugin oo si fudud ay visa-yashooda ay ku helaan maalmada shalayna baarlamaanka Ingiriiska sharciga cusub ee illegal immigration bill ka ayaa waxa ka hor aqriyay wasiirka amniga gudaha haweeneyda la yiraahdo Suella Braverman iyadoo ra'iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska Rishi Sunakna uu taageersan yahay sharciga marka dadka doomaha yaryar sanad sharciyada sharci darada gacanka Ingiriiska uga soo galay sanadka 45 kun gaaray ayay uga gol lahaayeen in gabi ahaanba la joojiyo doomahaasi waxana mas'uuliyiinta amniga ra'iisul wasaaraha ka hor ay ku guul dareysteen Rishi Sunak inay joojiyaan laakiin isagu waxa uu sheegay in xuduudaha wadanka Ingiriiska uu leeyahay uu amaan ka dhigi doono hadaba baarlamaanka xubnaha Labourka iyo qaar ka mid ah xubnaha madaw ay ku jira baarlamaanka Ingiriiska arintan way ka soo horjeesteen sharciyada hore ee dadka loogu masaafurinayo Rwanda waxba kama bedelna ayay dhahayn laakiin sharciyan qodobada muhiimka ah ee ku jira waxa ka mid ah in dadka magan galeedoonka ah ee sharci darada ku soo galay wadanka la xiri karo muddo 28 maalmood marka ay yimaadaan kadib ka hor inta aan la masaafurin ilaa 2513 xarumood oo dadkaasi lagu haynayo guud ahaan wadanka ku yaala ayaa lagu hayn doona sidoo kale dawladdu waxay sheegtay in xarumaha tiri hore uu ahaan jiray ka mid yihiin xarumaha si dadka lagu hayn doono sidoo kale waxay xaqiijisay dawladdu in dadkaasi wadanka marka ay sharci darrada ku soo galaan wadankii ay ka yimaadeen hadii uu amaan yahay lagu celin doona ama wadan saddexaad oo amaana sida Rwanda oo kale laakiin dadka wadanka Albania ka imaanaya waxa la sheegay si toos ah wadankooda maadaama uu amaan yahay ama nabad yahay dib loogu celin doono waxa laga saaray caruurta iyo dadka xanuunsan oo iyagu deeradaha dadkaasi lagu celinayo lagu masaafurinayo aan la saari karin ayaa laga saaray oo dadkaasi waa loo ogolaan doonaa inay wadanka ay joogan sidoo kale waxa dadka sida sharci darrada ku soo galay wadankaasi laga mamnuuci doona in mar kale ay dib ugu soo laabtaan ama magangeli ay weydiistaan wadanka
ama si dhalashada laga siiyo hadii wadankaas marka la masaafir iyo kadib ay isku dayaan markale inay dib ugu soo laabtaan sidoo kale qaxootiga sanad kasta oo ingiriiska qaadanaya waxa go'aan ka gaari doona baarlamaanka dalka ingiriiska waxana awood u yeelan doona dadkaas inay wadanka ka saaraan wasaaradda amniga gudaha marka dadkaas ay si sharci darrada wadanka ku soo galaan dadka magan galay doonkaas sidoo kale iyagu ku marmarsiyooda kooxaha muqallasiinta ayaana soo dhibaateeyay looma eegi doono sharcigan modern slavery legislation kale yiraado dadkaas iyagu ka fogaanaya in masafuri hadii ay beentaas sheegaan oo masuura gali doonto in la aqbalo wadanka ingiriiska dadka magan galiya doonka ah aad ayuu u buux dhaafay ilaa 460 kun ayaa hadda marayaan ilaa sanadkii 2083 bilyan oo baawna ayaa ku baxday ayaa la leeyahay dadkaasi sidii magan galiyo loogu heli lahaa Rishi Sunak waxa uu yiri marka diyaaradaha dadka lagu masafurinayo Rwanda lagu geynayo xilliga samarka ayay bilaaban doonaan waxana uu sheegay sidoo kale kooxaha mucaaradka inuu kaga guuleysan doono maxkamadaha iyo baarlamaanka oo sharciyan hadduu u meel maro waxa ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in dadkaas oo gaba dhamaanba xuduudaha Ingiriiska uu leeyahay uu nabad ka dhigi doono waxana la filayaa jimcaha inuu tago Paris halkaasna uu kula kulmo dhigiisa dalka Faransiiska ama madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron arrintan ay ka wada hadlaan markii uu horeeyay ilaa sanadkii 2018 ay kulmaan marka sharciyagaas cusub ayuu Ingiriiska soo saaray waan ogahay Soomaali badan inta badan gacankaasi kama soo galaan dadka wadamada Iran Iraq Afghanistan Albania Syria ka yimid ayaa inta badan ka soo gala laakiin sida muuqata waa hadda sharci cusub oo dawladda Ingiriiska ay doonayso inay ku xakamayso soo galootiga sharci darada ee ku soo qulqulayay wadankaasi Ingiriiska sanadihii u dambeeyay adiga adaa uma santihiin faahfaahin dheeraad ah hadii aad rabto oo ku aadan wararkan hadda idin sheegay YouTube-kayga ayaad booqan kartaan qaybta bio-ga ayuu saaran yahay halkaas ayaa warka faahfaahsan aad ka heli kartaan intaan markala kulmi doono sida ay nabadgelyo.